nabadgelyadii dalka gaashaanigii dalka dhaqaalihii dalka khayraadkii dalka maamulkii dalka wax kasta oo dalka ka jiro oo dhan inmatqgoobjoog ka ahaadaan waxaynu ognahay inana kii somaalia ay shir u qabatay dowlada ingriisku oo ao aar dal ay ku martiqaaday shirkaasi ujeedadiisu waxay ahayd sidii khayraadka soomaalia loo boobi lahaa shirkaa laga bilaabo maxaa dhacay waxaa dhacay sadex iyo toban hay-adood baa london laga sameeyey

wax lsme costlantiocmt wa mesom management consltnty wa me somalia trolem authority wa me vironmental mr of somalia t intaasoo hn london ba aga samey oo ristr a ka ihii idcmn idgi ku yaala waxaasoo hn wa loogu talgalay sidi h si n trol ama gs h haato ama minn ha ahaato ama ha ahaato environment ha ahaato intaasoo dhan waxaa loogu talagalya soomaaliya waxaasoo dhan wa somaliya sheer ay ku leedahay ma jirto kulii khayraadkii dalka dhan gacanta ayaa loo geliyey tiim ay leeyihiin ay samaysteen waxaaso dhanh waxay soo bilaabmeen markii madaxweyne obama la kulmay madaxweyne xassan sheekh two tou irnki febrary january seenten kii oou yihi waa idin aqoonsanaynaa heshiiska agashaan wuxuu noqonayaa mid legal ah miwhsh hor agli jira buriy baalmanag hor i dawlada somalia burbr ba ku jirtaa dawladkmeel gaar wa waa s ma noqon kar marka obama yii w k aqoonsanaa dawladada waa inmrk intan comn ba lsoo saara intaas w sii dheer kuw somalilan a somalilan gaa ah o mt loogu talagalay dhinaca somalilan miyo knsadkabini oo shidaal wey waanaa u socoto dagaalka waqooyiga uu socdo dhulka somalilan iyo dhulka acc laihaahdo wax dagaalku ga dhacayo sideed bilowd u dhacayy waxa u dhacayay mataa hada uusocdo oo loo bedelay nidaamkii xitaa hadii lagu kala adkaaa loo bedelay nidaam qabiil oo from how to cergabo reeraha dega ee waqooyiga inta lasoo h l reer ahaan dagaal u gala taas ujeedada waa reerku ma oga o dadkoodiibaa dhibana wiilashoodiibaa dhiana odayaashoodiibaa dhiaa dhaaalhoodba ku a hacabo kaantido kba ujedaina waaa in ay somalilan gaatay lacanood wayo heshiisyadii hore la gaahay london mi wkamid ahaa somalilana gaarbaa loola shiray markaa waa loo yeay shirwnha kamid maa i mi maa gaarbaa loola shiray mada weli noolbaa joogay

somalia ina gacanta ku dhigee dhقalheeda wab ku dhigeenb bada soomaliana k baa la cabiray yad o dhan sa u dhan tahay from conatokan bada somalia w abian taha waa la cabirtay o w waay ka kooban tahay ila sdeed kun iyo afar boqol oo log steli bay k cabirt a w kujira m n

a arica ommnity wa urur alo wlee hho ia enya tnzani gandahn iraln way kal bxeen hadda wa lsoo tdob dalba ku jira ar w had usocdaa inbo east arica fdr bo m ommnity ahafrtfrt ma w hal dwlad bay noqnaan hal dlad bay isu noqonaaan hal caln bay yeelanaan hal banbay yeelanan hal ciidan bay yeelanan hal madaxweyne ay yeelanayaan

iyada oo reer galbeedkii ama reer maraykan ingiriiskii waxay diibayaan caddaankii un la arkay ama la sheegayay markaa qolo kale bay tedibarti baynu ku wareejiyeen imaaraadka dalka xukuma waa loo saxeexay madaxweyne waa u saxeexay maxaa loogu saxeexay badda inay ka soo geli karaan cirka inay ka soo geli karaan dhulka inay ka soo geli karaan waxay rabaan inay xiri karaan waxay rabaan inay deli karaan dhibaatada ay geystaan oo dhanna waxba looma raaci karo heshiis toban beyja baa loo saxeexay oo aad arkayso inuu kaab yahay

oo baarlaman hoos loodhiga madane awood yeelana inuu baarlman kala diro marku rabo si aii madanhi jia omaa awood bha baarlman ad l arko in l di oo b uahaa ara a tiyo oo kale weye ara intaas oo halisood baa somala mnm kusoo waahan oo i madaa la galay hadaa laga hortagin waa doon inaa inyar kusii daro dgaaka wooyika socd dgaaka wooyi ka socdaa mpltl wa arimaha shirkadaha wey heshiisyadatan loo ogola somalilan in heshiisyada gasho shidaalka ay e gasho bay m ku socotaa taana waxay bilaabatay k somalila intay laano soo gelin waa soo gashay k bay soo gashay marka wa aaiwaa raadi tigrega dalada tirega jirtay ba waa raadinasa afar wadaad oo ka soo cararay gado

oo karantyga a hadda oo kana aan soo berintkareeye ah tuban wankii la saxeexay waa inuu buriyaa oo cid og ma jirto madaxweyne baa soo saxeexay idaacada lagama sheegin tv lagama sheegin in webste koodu bay ku qora kian baa ka soo brintikareeyay waa inay buriyaan heshiiskan kubiridda east africa community oo isu bedelaysa east africa federation

heshiis baan galaya maxkamadaasaan ku kala baxana maxkamadiina de waa lagu kala baxa waxay noqotay in soomaalia loo xukumo laakin waxaa lagu daray qodob yar oo ah dal wa badi high ceaska ka soo xidhmaysa economic zoneki baa kasoo xidmaya tianr fifty maliki ahaa marka waxaa loo xukumo layirhi قaanuun baa jira caalamiga oo unis sameeyeen

afar xarumood oo ku yaalla waddada moorisrood oo kale ah dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare ah waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasha tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sareeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiiragelin barnaamijyadeena robertscu waa hal abuura ka dheeraada fasalada deeqaha waxbarasho ee daladda concept waa kuwo lagu kobcinayo sareno loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagaoo dhigta dugsiga dhexe kuwa kolleg-kana iyaga oo jooga dugsiga sare waxaan helay dhibcaha colleg-ka ka hor inta aana aadin colleg-ka runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada collej-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare waa waddada ugu wanaagsan ae ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda ayagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada colleg-kawaxaan ogahay in hadii aada timaadaan iskuulada horizon in caruurtiinu ay heli doonaan <missan> mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho taya leh iskuullada horizon waxay ka caawinayaan ardayda leyla sidooda si bilaasha iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay colombus <this> degan <missan> yihiin <missan> horizon macahadka sayniska iyo waxbarashada ee columbus